laaba galabtay ciddii muxuu ahay soo qorta arrin ku saabsan sunaa la cabay ciddii sheegata ayadu inay sun cabtay oo been ah iyo waxyaabaha la xiriiraba waxaan farayaa laamaha amniga in laga howlgalo waya banta sooma waya bantahay waxaas leedahay waxaan maxaa ka jira waa xaqiiq maanta qofka caannimadu waa dadku way waashay caannimadu dadku way waashay qof waliba waxa uu raadinaya caannimo laakiin caannimo sidaan laguma raadiyo wiilkan aan ka hadli rabo hadda ka hor waxa uu soo dhogsaday filin ah 3 naag ayaan hal meel ku wada guursaday oo taasoo dadku la ama kaagan markii dambe prank ay naqday haddana waxa uu sameeyay waxa uu tagay Guraceel meel la dhahayo oo intay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud daan qaldaneen reer mudugkoona in salaama Matanha Production. Matanha Pro. Hankon Uwamid. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبي ونقسم مالي ونقسم دور ونقسم حكستي كوتا ونقسم مغالقة قد عفمات كوتا ونسي لكو زاد يدي مرشدة مرقتا لكا خاضو الحمد لله رب العالمين مالمها محوكا ولاس آدي وين با إسارة والله إسبا إسارة مقرن كروسي دا إتهي الحمد لله رب العالمين ساسي إتاني إليه وحانك بريا عافماتان إلهي إنوسيو أذيقنا سيدو كل إلهي عافماتان الله وكسي دمان ولي سيدنا نقول سارنا إلهي إنو إنك دول قادة أوكي مركا لغا صوت تقو نمان يابنا ياب شيء ودى عبد الله باهور ودحي wiilkan oo wiil Soomaaliyeed kuma diganeyno oo ma dhahayno nin xun baa tahay laakiin muhiimadu maanta waxay tahay waa inaan wax waliba aan la wadaagnaa sida inala tahay wiilkan hadda ka hor hadaan qaldanay videogiisa waxaan ka hadlay umaleynaa almost 3 months 4 months hor baa ka soo wareegtay mar uu suuq uu soo galiyay asigoo lah oo dhahaya waxaan guursaday 3 naag oo hal meel aan ku guursaday oo xitaa uu ku eegoobay TV-ga Universal oo TV Soomaaliyeed oo aad loo jecel yahay oo wariyay xitaa oo dib u dhac oo ku keenay warbixintaas uu ka sameeyay markii dambana waxay noqotay prank meelaha baa la wadwaday xabsi buu galay waa la xiray ma uusan helin waxa uu filayay oo ahayd in uu caan noqdo caan hala barto heblo ah kii waa la dhaho way suurtagali weysay okay maalmahan dambe marka magaalada Guraceel Galgaduud waxaa ka soo ifbaxday filim ah heblo baa sun cabay heblaay baa sun cabtay heblaay baa saan sameysay wiilka marka wuxuu isdhahay brother taas hadii soo aweysay midda baan soo casanaysa ticket boo jirtay oo duula wuxuu aaday Guraceel buu tagay okay marka Guraceel maxaa ka dhacay markii uu tagay wiilkan film buu isku soo aadiyay wuxuu aaday sun oo ka dhigay inay sun tahay halka buu sidii uu ku noqday waxay ugu tiri maxaa la yiraahdaa ani adiga nolol ma wada wadaagi karno ama familkayga qof oo Soomaalidu wax ma iloobaan dadku Soomaalidu wax ma iloobaan waa dad inta badan maanta wax yar sada sheegto lagu soo qabanayo videoga markii maanta la soo galiyay maanta aad baan u xanuunsanaa videoga hadda wuxuu idin soo gaarayaa hadda idin soo gaarayo maalin kadib idin soo gaari doona hadduu Ilaahay yiraahdo aad baan u xanuunsanaa ma aan ka soo hadlin videogi waa iska wallahi waan ka ciwaayay okay videoga markaan arkay waa wiilkii waa kii oo gabdhaha guursanay dhahay 3 meel ma isku guursaday haddana waa isla asigi marka video baa la ii soo diray oo wiilkaas ah oo laga hadlayo baraha bulshada saan dadka ka hadlayaan okay marka wiilkan waxaan u wada hal talo kuma fogaanayo ma dhahayo been ka ahayd ma dhahayo waxaan leeyahay horta marka ugu horeyso jaceelka ciyaarta kada marka hore waxa isku dayday guri inaad ku ciyaarto way ku suurtagal weysay then hadana jaceelka ha ku ciyaarin oo ha ka dhigin maanta wallahi jaceel waa loo dhintaa jaceel xabs waa loo galaa jaceel waa loo dhibaatooda jaceel waa loo murgaa laakiin jaceel been laga ma sheego wiilkan hadda wuxuu sameeyay nastis wax ani ila hadda waxay u maleeyaan ani waxay la tahay injilin ay la tahay film inuu jilay laakiin u suurtagal weysay dad baa ka hadleen dadkii markay ka hadleen commentiga oo dhan waxa uu noqday waa kii aad bay u xuntaa maanta waa kii hadii ay ku jirto okay hadda marka waxaa rabaa bal waa soo aragteen videogiisa inaan kusii dheeraado maro laakiin waxaa rabaa hal mid inaan dhaho
براء عن مضان وح الله سبحانه وتعالى وبحي واي درجة منصبك وحاب بحي الله سبحانه وتعالى إلهي ما أنت وحوصك وطلقلن من نخونيسي هديئات وأول بس عميسو ما أنت وضع ركتخوف عن مرتبين أدقتي قد ونسبك بل وإسكك لها وإسكك لكعا وايو وقرنت لكن براء أذيقوا هديسان كو قرنين عن من نخونيسي نفتاد هدباتين فاميليغاغا سمعت حماها أسو جيدين بري مستقبل بعد ربطة إنا يلاتو قفك مستقبل كلا يلانيسان دباتها أسو جيدين برادا مقوانينا يام waxaan dhibaato leedahay caanimadu wallahi waxaad u malaysaa adigu inay tahay wax wanaagsan laakiin dhibaato buu alla ka hayaa ee alxamdulillah ina dhahdid gadaal iska galaabo maanta fiiri mar waxaad samaysay gabdho Soomaaliyeed baa sharaftooda ku ciyaartay oo aad dhahday hal guri bay ii joogaan hal qol bay ii wada degan yihiin sumcad xumadi ka raacday wad ogeed social media dhan baa lagu wareejiyay intaas aan ku noqon lahayd way suurtagali weysay waad ku fashilantay haddana waa soo baxday waxaad soo aaday guraceel galmudug yahay hastilka asqaysan ka dhex maqlay aan soo aaday suna lacaba maalmahan waa maqlay waa arkay laakiin hadda wixii dhan adaa soo afjar maanta qof dambe xitaa oo hadduu si sax ah u sameeyo xitaa ama si dhab ah u sameeyo xitaa ma u malaynaya qof in la aamini doono waay sababta loo aaminayno waxay tahay adig baa been u sheegay marka braada caanimadu laguma helo iska naqa caanimo laguma noqdo ee caanimadanu waa wax alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyo ha ilaahay wuxuu kugu talagalay ma noqonaysid braada ee nafsadaada ha dhibaateena dadka ha dhibaateena sumcadaadana ha ku cayaarin maanta caanimadu runtii adigu waxaad u malaysaa inay tahay wax wanaagsan laakiin wax wanaagsan ma aha caanimadu dadka ay kugu dirtaa caanimadu qof ku aqooni baa ku aflagaadeynaya qof aadan garanaynin wax hore iska ka sheegay wacel baa lagu leeyahay khaniis baa lagu leeyahay dulli baa lagu leeyahay waxaas oo dhan caanimada ku jirta laakiin hadda adigoo aan noqonin baa wax waliba lagu dhahay waalan yahay dadaa ku dhahayo saan ninkaan saan ku fiyooba ninkaan caanimo muu rabaa caanimada intaan gashay maxaa waaye warsaan maxay tahay maanta haddaa iswal wareejisid iswal walaaqdid oo dhulka isku rifisid waxaan kuu qorneen ma helaysid wixii kuu qoran baa la helaa marka ayna kuuma wado xumaana kuuma wado halkaas mid baa ku leeyahay waalidka wiilkan dhalay dabcan waa idaawanaysaan haddii hooyo idaawanaynin aabi idaawanaynin waxaa idaawanaya walaalo la dhashaas walaalis la dhashay haddii idaawanaynin dabcan waxaa idaawanaya familkiis anigu familkiis baan ka mid ah oo walaalkay baan ahay waxaan idin leeyahay wiilkan hala quraan saaro wiilkan dadna waxay ka tahay habi way ku gaaraan oo wax wanaagsan bay u soo maraan oo way samaystaan guul bay ka gaaraan laakiin wiilkan wuxuu ku socdaa tii uu nafsadiisa uu ku dhibaatay lahaa xaqiiq maanta waxaan uu sameeyay asiga xaggiisa waxay ka tahay bar caam ku noqo hebel baasun warniyo waaba geeriyootay caanimada wax wanaagsan ma familiga way daawanaysaa anigu quraan hal saaro dadka waxaa la hadlayaa marka dadka rabaan inay caam noqdaan marka ugu horeyso waxaan horta alla subxaanahu wa tacaala wax ka socda wax anaga aan qasbanayna ma aha wax ani aan raadsanahay ma ahan wax adi aa ii raadinaysa maahan wax ani aan kaa celi kara maahan wax adi aa ii celi kartana ma ahan ee waxaan waa wax qoran looxul maxfuudka markaa ku jirnay ayaan wax waliba noola qoray dhibaato hadday noqoto dheef hadday noqoto meeshaan tagayno dhibaatadan marayno waxyaabahan la kulmeyno meeshaan wax ka cawnayno meeshaan wax ka cabayno hadda xitaa aan geedkaan dhagahan inaan kor usoo qaado waa qoraal oo looxul maxfuudka bay ku qorneed waayo hadda ii qorneed ma qaadi lahayn hortiina nama soo fariisan lahayn marka ugu dambeyntii walaalkay waxaa rabaa inaan dhaho my brother caanimadu waa cudur caanimadu waa dhibaato wallahi bilaa wax fiican maaha bro caanimadu wax fiican maaha wax fiican ha umalaynin wax fiican maaha caanimadu iska daa baan ku leeyahay dhammaantiin aad baan idin jeclahay muuqaalkan kabaas ku gabagabeyn hadduu ilaah yidhaahdo hadduu muuqaalkan kusoo gaaraad daawatay waxaan halkaaga baraya inaad ii dhuxiso haaladeedu bariga dhex waay haaladeedu bariga dhex insha allahu tacaala inta xanuunsan allah caafiyo inta caafimaad qabtan allah usadiyo muuqaalkaas halkan baan ku gabagabeynaya intii aan soo hadlaayay waxoogaa bini aadan iska ahay qaladaad yiris hadday iga dhaceen
waxaan kaa codsanay inaad iska keexfiso muuqaalka xiintaan iskugu imaan doona ninka ka tegana sidaas yo nabad geliyo kun kaameraman kun editor